wararka ka imaanaya gudaha degmada waloweyn ee gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegaya in halkaasi galabta ay biriq ku dishay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi biriqda ayaa la sheegay inay ku dhacday xaafadda malableh ee degmada walloweyn uuna ku geeriyooday mid ka mid ah dadka deegaanka halkuuu ku dhaawacmay mid kale biriqdan ayaa ti midka gadaal markii gudaha degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose uu ka da-ay galabta roob xoogan kaasi oo dadka iyo duunyaduba ay ku qabowsadeen sidan oo kale ayaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gobollada dalka ka tirsan ay biriq ugu dishay dad rayid ah iyo qaar ka mid ah xoolaha la dhaqdo u doono soomaali sudaanes hosbitaal daryeelda weyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudanes waa badqabka bulshadeenna